صوت معان أو لغلا رجيب عجيب أه أي حد بدينا عقوق كل الرجيان أما أنت صوبناه إن محمد إن بتجليه نحري سكر كيسة أهات هؤن كهل كان كوكولان سن أسبوع إلا بمالين أو كم ده أي سجوك تا عقوق كل ما المجلس كان أو أي مظل أقد جين مدحق اللجوء أمانة يا خير قلق الله محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ونكاشفنا عنا يا حبيب يا نبي الله نبي هاوين كان او قيب كا اه دريقوين كا علماء الدين كا اهل السنة والجماعة ايا سندبادن هالكن كسو بندقاي قسيدوين كا كالدوان كواسي او بدريقو اه افكار تا دريقوين كان اي عان كا كويهين دارين آن لهين مرارك قار حد اي كو حدرين ايان هاوين كان وحانا كتن بطي محبادا يكال قعايل كا اي اقبان رسول كان محمد نبدقليين نحري سكركي ساعاتي جعيلك اي وينينتا نبي محمد نبدقليين حريسي كوركي ساعاتي ايا سبب انقو تاي حكمين لاانتا درينك هاوين بدن او هلكن كسوغن كواسي او هدبا قسيدة بقسيدة دا اي كم عانتا هاي كلو قين ايا نوريو نبيو كون بدنو عرقاني وايما مسنان كرايي إليا مما وحكا اوغن نبيو inka badan 40 sano ayay haweenaydan qayb ka ahayd haweenka halkan isku yimaada kuwaasi oo ka barta qasiidooyinka iyo qaybaha kala duwan ee culuumta diiniga ah waxa ay ka dhux warramaysaa marxaladii kala duunaay uu soo maray majliskan bismillaahir rahmaanir rahiim horta aniga waxa la yiraahdaa haa uusmaan la yiraahdaa wixii la siiyay cuntana waa la igu daraa waxaan ku sheegaa in horta inta kaliya qasiidooyinka inta kaliya lagu ma qaado inta kaliyana lagu ma barto arab badan oo haajig uu soo maray oo mataqan uu joogi jiray oo wax ku dhalay wax ku dhistay aan lagu qaada inta kaliya ma aha in alla inta dhul uu soo maray aan laga wada qaada hasa ahatee meeshan anuu waxaan jooga hadda muddo 4 sano 4 ka sano oo aan joogana quraana la akhrinay حديثة الأغرناي وحال أغنى أسفالك رسول كان الأغرناي وإن الله أنت إلهي جعلي أنا أغرنينا أنك فضلك أي ليهين أما أنت النبي فضلك أي ليه ذا هاي وحو يقفك رسولك جعل هذا أو راعنا والراعي راتك يسور راعي قفك كل إحدانا حنان كل إحماري سمعه haddana waxa weeye fadliga uu leeyahay mid la koobi karo ma aha ma la koobi karo jidbada waxa jacaylka nabiga jacaylka muhabbada nabiga keen karta ماما عاشو وهو جاميها اما معلن كالو قدن بيو مجلس كان علمي قدينيقا يقسي دوين كا ايكو برتانو دومر كهل كان اسكوغو يمادا وحا اي ايغاور انتاي سيدا دومر كهل كان اسكوغو يميد لو برقسي دوين كان نبي امانكا مجلس كان الهي درتي سان اسكوغو يمانا وحان اسكوغو يمانا خير كاينان كفافنو وحان اسكوغو يمانا مارتي ما شاء الله انان mawduucyada maarta ku saabsan diinta quraanka sida quraanka cilmiga cilmigiisa cilmiga noocyadiisa badan in laga gudbiyo gabdhii wiilal aan isugu imaanaa alxamdulillaah rabbil caalamiin waa majlis aad iyo aad u barakeysan waa masaajid facweyn boqolkiiba boqol masaajidada muqdisho masaajidada wax badanaa ka horreeya 4 masaajid aad u facweyn yahay in badan madaris ka baxday waxaan arday iyo wax ka sii horeeyay ما شاء الله waxaan ku faafinaa diinta islaamka noocyada kala duwan quraanka lagu akhriyaa cilmiga lagu akhriyaa cilmiga noocyo badan lagu akhriyaa tafsiirka lagu akhriyaa ahkaamta lagu hadda nabiga ilaahay baa amaanaba nabiga ilaahay subhanahu wa ta'ala asaga amaanay
maaragtay yaa ayuha nabiyo inaa arsalna laaka shaahidan wabashiran wanadiiran wadaaciyan ila allaahi biidnihi wasiraaj qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nabi Maxamed annaka ammaannaga ma rabo, ilaahay ammaanay annagaa ka rabna inaan wax ka helno. Maaragtay qasaa'idka sidoo kaleetood owliyada waa iyadana sidoo kaleetood waa wax la barakaysto, ilaa ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi innamaa waliyukum allaahu wa rasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna salaat innamaa waliyukum allaahu iyo warasuuluhu iyo waladiina aamanuu, in rasuulka la ammaano owliyada la ammaano ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay. Marka waxa waaye intaasaan ku qabanaa maasha allah. Majliskan iga dambeeya waxa uu ka mid yahay goobaha farakutiriska ah oo ay isugu yimaadaan haweenka isla markaasina ay ku bartaan qasiidooyinka nebi ammaanka ah iyo culuumta kala duwan ee diiniga ah. In ka badan 40 sano ayay halkan isugu imaanayeen haweenka qaarkood goobtan ku sugan. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.